assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaanba kusoo dhawaada barnaamijkeennii hakis qaybtiisa casuunka qofka caanka. Barnaamijka saad hore u ogeydeen ba daawadayaal, toddoba su-aalood buu noqdaa. Toddobadaa su-aalood mar baan qofka caawinayaa, lixda kalena isaga istabaraya. Laba ka mida mar baan ku caawinayaa labada jeeree uu qofka wax laga tuurayo, sidoo kale waan ka tuuraya. Saahib Nuur Siciid, oo aad u taqaanaan, soo dhawow saahib. Aad iyo aad baan u dhowahay channelka Hakis Burco, aad baan isagana ugu dhowahay ama Hakis TV. Sidoo kale barnaamijkana aad iyo aad baan u xiiseeyaa, aad iyo aad noonu daawadaa. Dadka ku taxana waan ka mid ahay, aad noon ugu faraxsanahay caawa aniga hadday soo gaadhay oo maaragtay toddobada su-aalood la weydiinayo. Waa aqoon kororsi, waa wax ka faa'iidaysi, sidoo kalena aad iyo aad bay u wanaagsan tahay bulshada iyo dhalinyaradu inay maaragtay wax ka faa'iidaysiga ay soo galaan oo iyaguna maskaxdooda tijaabiyaan. Diyaar baan ahay walaal Jamaalow. Waayahay walaal, aad baad adiguna u mahadsan tahay. Saahibow, miidiyaha waxaad ka mid tahay dadka miidiyaha ku jira, dadka lagu jecel yahay. Goormaad soron kartaa baad miidiyaha ku soo biirtay? intaynan barnaamijka u gudgudlin, haddaan jawaabta isku dayo inaan ka jawaabo, waayo waxay si fudud jawaabaha hadhow ka jawaabaysa moogti. Jawaabta haddaan isku dayo, media waxaan soo galay 2019-kii anigoo weji ama muuqaal kaloosan intaa leegyahay ku soo galay. Saasay ahayd haddana 2020-kii ayaan wejigayga caadi u muujiyey weliba dabayaaqadiisii. Markaasaanay dadku wejigayga barteen, laakiin markii hore waxaan wejigiisu meebay odhan jireen. Markaas saasay ahayd. Aad baad u mahadsantahay walaal. Barnaamijkan kuu bilaabaya waa toddoba su-aalood. Toddobadaa su-aalood lix ka mid a haddaad garato waad garanaysaa wax la helayo, toddobadaba haddaad garatana waad garanaysaa. Horta barnaamijku afradii barnaamijku ma dhaafa oo dhar iidi wax ma maraysaa? Ma dhar iidkii baan kuu sidaa, weliba waan sidaa haddaad caawa iga hesho. Haddaad iga hesho imikaad adkaynsaadi balwad sidii reray ku cabay heeryo, haddaad hambalaalaqdo hareeraha iyo docaha, hun wada laalaabma iyo hayliyo xidhan tahay waxaan dadkuba giddi haatan sidan. Ya salaam! Heemaalkii quruxda iyo halyaynimadii disho xarrago hoos baad dhigtee, hadduun bal isdaba qabo hugaagaa kula shirtaga ninkii yidhibaa haye. Horugaad Turkish Style Burco, dukaanka dharka ragga ee Turkish Style. Haddaba ha moogaan oo ha ka maqnaan Turkish Style, gaar ahaan maalmaha ciidda waxay ku hayaan qiimo dhimis aad cajiib u ah. Ya salaam! Tayadu waa lama huraan, hindiya Chinese ma tolin, hubaal weeyaan dharkani Turkigu waa horseedka Yurub. Hurraggu waxa ay xidhaan kabaha oo heer walba leh, hooshaarinta macawisaha, kuwa canhaasaawihi iyo hurdada kuwa lagu gamciyo. Hee! Habeennada ciidahee habsuud loo baahda iyo hadday tahay suumankiyo surwaalahanaan u tolan, hormoodkii shaadharkiyo moodada hanaqaad xidhaan, Turkigu way hayaane garo Turkish Style. Way, waan kuu bilaabayaa Saahibow, soo dhow. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa labadeenna moobil isbar waxa looga jeedaa? Labadeenna moobil isbar waxa looga jeedaa? Ba hal xarig jaajar inoo iibi, ta hal erafoon inoo iibi, ja lacag ii dir, ha lacag aan kuu diro. Ninku odhanaya lacag lacag aan kuu diro oo labadeenna moobil ha isbartaan lacag aan kuu diro weeye, horta ma jirto. Maadaama anahan labadeenna moobil isbar waxa looga jeedaa? Ba hal xarig jaajar inoo iibi, ta hal erafoon inoo iibi, ja lacag ii dir, ha lacag aan kuu diro. Horta lacag aan kuu diro ma noqon karayso, laakiin waa lacag ii dir weeye. Waxa weeye jawaabta su-aasheeda, su-aashaa jawaabteeda haddaan isku dayo, waxa weeye lacag ii dir weeye. Ja oo lacag ii dira weeye, waayo maadaama aan ahay nin haaf, aan haaf reer Burca, haafka kalena Hargeysada uu ku maansuuqan yahay aan ahay, waan fahmaya lacag ii dir weeye. Soo ciyaar. Jawaabta su-aashaasi haddii aan ku eego, jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Cisabka ku tunta miy kugu dhowdaa? Isku tumaya aniga waay.
قصعب سؤال هذا اللباد سؤال شنو ورقن هدي ورقن كوفي عن تي سؤال هذا اللباد وحيك ورقن وجر وحق هذا شري وجر أما وجر كا وحق هذا شري با علم ذا تا عقاشة تا دمركا ح لن يرادا مركا وجر توا حي صاحب وا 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 دقن كم بو كم ديو وا وا وحلا قادن شري ويجي وجر وحق قادن شري با علماء مك با تا عقاشة مك با مركا أي مك ما مك ما وا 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 شيء سيدا رجوي مك معز توقع تكلم مارد آه أي لو قادن شري وحق قادن شري بالقول وجر وحق قادن شري با علماء تا عقاشة تا دمرك حا دلني رضا سواشا يعاوي هذا أنا كأكو عاوي سواشا إنتي هاسو عاوي إنتي كم هتشين هذا جيو مر ما تسوقلين مش مر كي بالغو بعد هل مر بنسوقلين مر كاعي بن كاعي دي كمر كا وغير واحد قادن شري أضياشا عرورتا دو مر كا عقاش آه إنه هذا يعاوي والله انا واي داود يا لو هلكي جانيس اي انا انو عاويناي سؤاشا وان صحيدا وحا قادن جري وغيركا دمرك سؤاشا ده صدحات مربان ودياشا اورن غاري والله هي سؤاشا ده صدحات سؤاشا ده صدحات waxay ku oranaysa murayadihi green ka aha waxa qaatay fanaankii hore ee ba batlaare ta bk cha abdihani ha intan minaba murayadaha green ka waxa qaadan jiray batlaale abdihani bito minaba ba batlaale ta bk cha abdihani ha intan minaba bk bk batri sah سأشاهد واحد دوني أنا دي قدرك تو 50-50 أيان كاغر يا تشانيس كان مو يميت كلهم با 50-50 كوه صح تشانيس كان وان كاتورة يا لبا كم إذا لبا ذا ان كاتورة أما لبا ذا كوسو هري وا با أو يد بطلالا يتا أو بي كي بطلالوي بطلالة مرايدي جرين كأها وحقاتي واتري مرايدي جرين كأها مرايدي جرين كأها وحقاتي أفر بينو صبحي جوابود لبقى مدين اسكتورني با او يد بطلالة يطا او محمد بيكيا ويسكو سوحري مركبو مرايد قعنت هادو فجر مركبو مرايد عادي يو اختر سوما اتقو وكل مرايد ويساو شاقه هانو حدي بات ايد بتلالا قاتاي با ايد بتلالا اه ودكوات كايسنس نغان نخلنا حاتري ايد بتلالا يي بي كي بس كسواري ها ايد بتلالا كوات كيست جواب تسؤاش هسي أيينو داود يالود إيجي دونا جواب تسؤاش شنا سداسي أيي قلت كغتاي سهيب آد بدو ما سنتهي داود يال إنتاس وحكوسنا ما ذي برامج كنيها كيسود كداوني زين برتين يوتيوب كيا كيس تي في فضلا نتدنو سبتاي سبسكرايب سر فيديو كنا لايك سار أركا عيدنا تركي ستيل هيلاوي